السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وأنا وأنا أحسن مشكلة في جالس بجنة كان نقول ساعتين ومسين جنة لا نقوى مسين سدوا هذا ما أنا وأنا أحسن هبي وأنا أحسن صبح وأنا أحسن ظهر وأنا أحسن كل شيء وأنا أحسن أصحابته وسدوا هذا أصحابته اللي جوك سكول سدوا هذا دم مانتي بسدوا هذا دم مانتي نويد هذا جالا هاي إن شاء الله مركلة في دو دوك جنة كويس سبسكرايب كي لايك تي شير تهنو ريبا تذكرون نور جوك سدوا كل لايك شير يكومنتي إن شاء الله أسكسون نقد نحسن مشكلة برنامج كيني إلى التالي وورقة كل عصب إن شاء الله ورقة دام حين نقص وجارتي ما جاء أيوة السلام عليكم ما جاء أيوة هندا وأنا إذن سلامي دمان أصحابته يو ولا شيء معان وأكو سلامي وكا خادي ولا شيء صدق له دمان أنا جي أصحابه وكا خادني ما جاء أيوة هندا وحن كنولا مقال waxaan ku noolaa qardho laakiin hadda kuma nooli qardho waxaan ku noolahay mid ka mid ah afrika laakiin qardho anigoo ku noolaa ayaa qisada anigu dhacday waxa dhacday in aabahay oo igu daray wiil eedaday aabahay la dhalatay uu ay dhashay welibana wiilkaas uu ahaa wiil xaafada nala deganaa yacni guri noo dhow deganaa aabahay markuu igu daray kadib uu iska xanuunsan wuxuu iska noqday qof iska xanuun hayo hooyadayna waxay dhimatay aniga marka ay dhashay ayay umul raacatay alxamdulilaahi rabbil caalamiin reerkaygu waan dhaqanay laakiin waxaa jirto hal dhib oo taasu ah taas oo laga qarinayay aabahay waxay ahayd in ninka ii qaba reerka kulli dhanba in markii laga reebay eedaday aabahay la dhalatay kulligoodba ay ahaayeen dad ani garaaca welibana waxay rabaan igu sameeya waxaa dhacday in ilmahaygii koowaad aan uurkiisa yeeshay welibana aan duruufaad adag iyo waqtiyo adag aan ku qaatay alxamdulilah laakiin waan dhalay maalinta aan dhalay ayaa ciqaabii bilaabatay waxaan dhalay maqribkii iyadoo wax yar ka dhiman yihiin daqiiqadii kadibna waa la eedaamay markaan dhalayba waxaa dhacday in markii la gaaray tobankii fiidnimo markii la gaaray in guriga la iga soo bixiyey welibana meel bannaan ah oo guri yacni deerkiisa kor ah la ifadhiisiyey laiguna yiri meeshaada fadhi ganjeelka weynaana la xiray gurigii qololkoodina ayaga ay xirteen meeshaasna ay ku jireen waxaa ilmaha markaas la fadhiisay oo haysay hooyadiis markii dambe hooyadiis waxay ka qayb noqotay dadka dhibaatada ii geysanaya hooyada wiilka dhashay ayaa ilmihii korka ku haysay laakiin markay laba habeen haysay habeenka saddexaad waxay tiri ma doonayo inaan galo dulmi saas daraadeed marka markay qayb noqonay gabadhaan eedad u ahay lasoo geliya haddii kale walaalka ayaanu celinayaa laakiin ilmaheeda ayaa ka diideen oo ku yiraahdeen haddii aada u celisid walaalkeed walaalka haddii aada u celisid waan isdilayaa oga ayuu ku yiri wiilka ii qabay saas ayaan ku joogay habeenkii o dhan waxaan fadhin jiray meel daarad ah oo cidlo ah oo qabow ah waayo anigu waxaan ahay qof umul ah umushana markasta qabow iyo kuleel inta way u nugushay jirkeedu waxaa waaye mid furan meesha ayaan joogi jiray subaxiina markay dadka soo wada baxayaan ayaa laiga kici jiray oo gudaha la igeli jiray waxaana laiga dhigi jiray inaan ahay qof xalay oo dhan jiiftay mana lii ogola maalinta inaan xitaa hal daqiiqa indhaha isku qabto xaliilihi ma qaban kartid indhaha ee socogalkijada uu ka shaqeeyay eedaday raali kama aysan ahayn laakiin haddana wax ay sameysa ma aysan garanaynin sida ayaan ku joogay maalmo ayay igu qaadatay inaan nolosha caadiga aheyd ee foosh ee umusha aan la qabsado waayo waxaan ahay gabar aanan hore usoo dhalin aanan helin daryeel hooyonimo gurigii lagusoo guursaday aanan ka helin daryeel kale oo wanaagsan waxay saas ahaata waxaa la gaaray xilliga aan umushi ka baxay alxamdulilah umushi waan ka baxay welibana afartan beri iyo afartan maalmood maalintiina waxaan ku jiri jiray guriga habeenkiina waxaan seexan jiray bannaanka waxaa dhacday in xilliyada qaar dhiiga jirkeyga kasoo baxa u gaaro bulaacadda biyaha ay ka baxaan xitaa dadka masjidka usocda ay arkaan waxa soo baxaya ee guriga tubadiis kasoo baxaya ayay dadka isweydiin jireen markii aan umusha ka baxa ayaa waxaa ii yimid mid kamida culimmadii oo igu yiri gurigan habeen kasta dhiig ayaa kasoo baxa maxaa ka qaldan maxayse tahay dhibaatada ka jirta gurigan qaylo kama maqalno haddana saasay tahay dhiig baa tubada kasoo rogmaday dhiiggaas rogmanay waa aniga dhiiggeyga umusha ee ma ahan wax kale ayaan ku yiri aad ayuu qaracmay wuuna naxay oo wuxuu igu yiri ma hubtaa haabaan ku yiri waxaan ku yiri ha hadlin aabahay ha u sheegma aabaheedad u sheegtid ciqaabta ayaa ugu fara badanaysa sida ayuuna duqii ku aamusay asigoo aada ugu xun weliban maalin kasta markuu arko aada ayuu u nixi jiray
gabdha guriga waxaa jooga ilaa ay lix gabdhood ayaa jooga. aniga oo umulo ilmahaygii dhabarka ku xirta ayaan wax kasta guriga ka qabanayay, cunno karinayay, wax nadiifinayay, suuqina kasoo adeegayay. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. waxaa dhacday sidaasay tahayna aniga kama aanan xumaan jirin, waayo waxaan isdhihi jiray haddii aad hadashid ilmahaaga ayaa lagaa qaadanayaa. haddana maalmo kadib waxaan qaaday ilmahaygii kale, waayo afartanku waan ka baxay, ilmahaygii labaad ayaan uurkiisa qaaday. laakiin markaan mararka hore way ka duwan tahay, waayo waxaa jira go-aano fara badan aan qalbigayga la gaaray. haddii xitaa dhib la ii geysto inaan isaga tago guriga oo meeshaan doono aan maro. bilo kadib waxaan dhalay haddana ilmihii labaad, laakiin habeenka koowaad oon dhalay ayay waxay damceen. saas inigu samey waanan ka diiday, ma dhacays ayaan ku iri. habeenka ayaan waxaan sameyey, markay banaanka ii bixiyeen ayaan qayliyey. dadkii jaarka markay isku soo baxeenna waxaan idhi habeen walba sida aniga ayaa la ii bixiyaa. wixii sanadka hore dhiiggiisu baxayeen waa aniga, waxa maanta banaanka xilligan jooga ee sakhda dhaxan waa aniga. saas ayayna reerku wuxuu kusoo gaartay ceeb aad u weyn oo maxay tudfac shir iyo fadeexa ay kusoo istaageen. dadkii jaarka o dhan ayaan kusoo wada baxay. isla markiiba waxaa i xareysatay mid kamida maamooyinka dariska ayaan gurigeeda galay. saas ayaan ku joogay. waaga markuu beri ayay wixii ii geysay aabahay oo reer kala leh, waxayna ku tiri gabadhaada sanadka horena saan bay u dhiig baxayso, dhiiggeeda ilaa ay bulaacadda ayuu kasoo baxayay, iminkana maanta waatanaha dadkii jaarka ayaa kusoo baxay qayladeeda mar guriga laga soo bixinayay. saas ayuu aabahayna ku go-aansaday inuu iiga furo. laakiin wuxuu yidhi waan kuu furayaa, laakiin labada cunug ma arkaysa nolosheeda inta ka dhiman. saas ayuuna ilmahaygii iga qaatay, waana la i furay. aniga waxaan ahay qof madax bannaan ah, laakiin ma awoodo inaan ilmahayga la hadlo, inaan ilmahayga arko, xitaa ma garanayo sabradooda, waayo waxaa igu dambeysay beri hore. waxaana la ii diiday inaan gebi ahaanba la kulmo ama aan arko. waan isaga soo tegay magaaladii aan ku dhashay, aan kusoo koray, aan ku ilmo dhalay. hadda waxaan joogaa mid ka mid a Afrika, welibana anigoo aad u murugsan. waxaan guursaday wadanka aan joogo nin u dhashay ayaan guursaday. saasay tahay in hadda waxaanu leeyahay hal wiil ayaan u dhalay. haddana halku wiil aan dhalay iima muuqda ee waxaa iga maqan ilmahaygii kale oo aanan nolol ii geeri aanan meel ku haynin. aabahay iyo walaashii sidaas ayay ku kala go-een, xitaa salaanta iskama qaadaan, islamana hadlaan muddo sannado ah. waxaan rabaa in aan gabdhaha soomaaliyeed kula taliyo, haddii aad dareentid in tacaddi lagu geysanayo welibana lagu ciqaabayo, sida in guriga lagaa soo bixinayo habeen ama maalin xitaa lagu ciqaabayo guriga lagaa soo saarayo, waxaad samaysaa laba maada uun. marka guriga lagaa soo bixiyo ha ogolaanin, waayo marka aad bahdil iyo dhibaato aad ogolaatid waxaad maraysaa ciqaab aad u fara badan. waxaan aaminsanahay maanta haddii bahdilka aan ogolaaday aanan ogolaan lahayn in ilmahaygii koowaad xitaa aan ka heli lahay reerkaas. laakiin hadda waxa keliya ay igu xumeynayaan waxay tahay sabab aad u khayliso oo reeraha jaarka aad noo maqashiisay. haddii aad dareentid bahdil iyo dhibaato meesha aad bahdilku ku dareentay, isaga tag xitaa daqiiqad hasii sugan, waayo aniga ayaa sugay, aniga ayaana noloshaydii owlaadaydii ku waayo, aanan dib dambu arkin. waxaa la iisoo sheegay in bilowgii sanadkan hadda aan ku jirno in ay dhimatay wiilkii hooyadii ama aniga eedada inay dhimatay, laakiin saasay tahayna iyadoo dhimatay ilmahaygu weli xor uma ahi. meesha iyada ay ka dhimato waxaa fiicneed baan xiliyada qaar idhaahdaa ilmaha ninkii dhala inuu dhinto, waayo iyada waa qof iska beer jilicsan, haddii aan tuugo iyo ogolaanaysa ay ma diideyso. laakiin qofka xun ee ilmahayga diiday waa asiga. dhammaan soomaali iisoo ducaya in ilaahay ilmahayga iisoo celiyo, waayo ma raba ciqaabta iyo dulmiga aniga alle ii geysta in ilmahaygana ay ku noolaadaan. biliis qalbiyan ah iigu soo ducaya dhammaantiinba. walaashay, waan dareemi karaa markaa tahay hooyo, haddana ilmahaagii aadan arkaynin ama ay kaa fog yihiin, dhibaatada leedaa baan dareemi karaa. tan kale waxaa jirta dhibaatada, yani dhibaato jirta waxay tahay bahdilka. yani habeenka koowaad markaad bahdil ogolaatid, habeenka labaad ogolaatid, habeenka saddexaad, habeenka afraad waxaad noqonaysaa wada la dulmaro. marka si aad wadada la dulmaro aad uga badbaado, xitaa habeenka koowaad inaadan ogolaanin bahdil, labaad iska daa xitaa habeenka koowaad inaadan ogolaanin bahdil. taas waa tan aniga aan gabdhaha kula talinayo. bahdilkana ma aha yani in maxaatud wax lagu yiraahdo, laakiin xitaa waxaa jirto marmarka qaar si mentali ah in lagu bahdilo waxyaaba maskaxdaada aysan qaadanin lagugu sameeyo. saasna adiga iyo naagnimada ayaa kaga bixi kartiin adigoo adeegsanaya xirfadahaaga iyo noloshaada fikir dheerna ka qaadanayo.
إلهي وحن كوي ديني يعني أولاد داد إلهي كاغا سو السنة بحيا إن أيغان أيسن مرن عقابتي أذيغ آد مرتولو نلشي أتكاد أد سو مرتي داسن إلهي كوي ديني أذيغ المهدن أدب دب وكولنتان ودسكو الشام إن نلشي حد كو بلابتي يقولك هاد أدكو جوشت أولاد هاد دليسن إلهي كو بركيا إن الله الفرحاد لأي برارة لأل حكاغا لغو إن أذيغ أولاد داد إيو حاجيغا إيو المها غير حقو لشينا إلهي سكو كي وضب بركيا waxaan rajaynayaa in dhammaan umadsoomaalida soo ducaynteen gabadha salaasheen inuu Ilaahay ilmeed u soo celiyo dhammaanta waxaan rajaynayaa khayr iyo barako dadka channel-ka subscribe iska reeban like iyo share-ta dadka nolol joogeena like-ta iyo share-ta insha Allah dhammaanta waxaan rajaynayaa khayr iyo barako dhammaantiinba assalaamu calaykum bisan love